كامران محمد عمر عثمان هيو انتي كلا كقريب قرياشة هم أورك عنا قدرنا مشاعر كعنا قدرنا رجع يدوم بجدي يوم السلام يا بحالنا كل سلام يا سلام في إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كتي نحاول قاوم مارو يستاغي هذا الكاسو يا هاي في عقل يا ها والله يا هدي لا شوي أنا عرف هم تمر كل اللي يا هاي تاد كقرب وحوق وا أنا عرفت ليش هيك يو قلنا السياسيين تاع الدولة تكون مغنية كي يقولوا لك كوريا ولتي يا تو بيلد يا لنا شيء انت عين اي تاي أنا عرف انت ما وحوي دقيقة كصومالي لا تاد كقول نور هدو شعب يا هاي هدو نوين يا هاي هدو قف دمر يا هاي هدو معرور يا هاي حاجة يا دمر بدل كدولة ديا كسومال لا كل يا هون عارف هات ليلا أنت أكدي وحلونا من غلا المرع قرر كون عارف هات السبيعي حلقي قرر كان يسحب قامي وادي ويدن markii dargigii xukunkii dargiga ee magiisa xayamaariyan dalka uu ka baxay ee 4tii uu reer midowday ee iba adeef la baxday dalka ay soo gashay wax hor istaaga oo ilaaha dalka rag baalaha anaga asaga oo dalka la hoo u dhalanay waxa la helay ururka onere farta sida darteed waxay ciisi ku heleen ururka oon arif atoobiya afartoodii urur ee midowday ibrf inay la dawaayaan oon arif oo ay saamiga la qaybsato oo xuquuqdii wax ka siiso yeen u dhammayn inabay gaarsiiyeen arrintii noocaas ahayd waad ogeydeen xafiisay furteen xafiiska federaalka calanka federaalka iyo calanka hore ee isku garab yaalleen ملي سناوي و هجامين و ها هيا و هجادي هدي حولي ان اون عرف كودا كارو حولي ان هدي كودا كارو اون عرف ان اي لكي دون تو كايا و هكوف فر المسفر عرب و هكوف فر التقاو و هكوف اللاوة هنشبادي يا حباد بوكو باللاوة و هذا هو يدين بدوميه قررك اون عرف ايوه هرهي عمر محمد عمر عثمان شيخ ديان عبد الله وهذا ويدين ان او اسكو داي ورار ان لو قبطو شيخ ديان عبد الله كريا ايا بقول من ان فويدين قبل كورنر احمد ياسين بالله الله الله يهدان الله الله سلطان فوسي انو يا محمد زبير با هلكا كوكو جيري اسوا هلنا بقول ان فويدين waa kelmad khasaartay baan u arkaa laakiin intaa u dhaaf maayo maadaama uu axmed yaasiin uu jawaab ka doon bixiyey intaa markii laga yimaado waxaan ku soo noqonayaa magaca magaca macnihiisu waxa weeye soomaalida deegaanka ay ma aha waxaa jiray haddana suldaan ah wuxuu yidhi kolo ogaadeen atoobiya u tagto tii magacan ugu qoro magaca macnihiisa ma ahayn asalkiisa horta gumaysaa sameeyey gacan ogaadeenna wuxuu ku jiray caloosha atoobiya ku jiray sababtii uu sameeyey wuxuu ahaa inaan soomaalida kale lagu beerin soomaalida kale ee wareegsan soomaaliya ay dabada ku hayeen hadduu soomaaliya ugu qoro soomaaliya maa dabada la geli lahaynti inay soomaaliya israacdana gumaysigiisa inoo diidanaa oo inuu muusa ogolayn hadduu dhihilaa soomaali baa tihiin soomaali unbaa noqon lahayndii oo herer baan ka bilaabanayn iyo kantan ega isku haysanno wuxuu caloosha gashanaya ogaadeen macnuhu marka ma aha ururka magaca la sheegayo xaqiiqadiisa iyo carabka aan kaaraana aqoonta loo yaqaana dhulka iyo deegaanka ayaa magacan ogaadeeya laakiin xaqiiqadiisa soomaali wuu ka dhexeeyaa ogaadeenna uma diidana soomaali inuu ka dhexeeya waxaan u baahannahay wixii wax inoo taraya
inaan ku mashquulo laakiin waxaan habsaaminayaa inayna ku rafaadi baan u baahanay. Waxaan walaalayaal anigu garashadeeda idin leeyahay, hal qodob waa sax. Ururka guddigiisa fulinta dhibkiisa iyo dheeftiisaba soomaalida kilinku inay ka dhex muuqato ereygaasi waa sax, waan u gacan taagaynaa. Laakiin magac ha la bedelo, waxaan ka qabaa soomaalida wax ku maahmaahi jirtay sac weyn sumad looga celiyo ayay soomaalidu ku maahmaahdaa. Hal bil ku taalo bil, hal bil sumadadu tahay, haddaan laba farood ku daydaro ma helayadii la imana sheegay. Magacaagaadeen ma bixinin, degaankaana loo yaqaanaa, waxaana ku raasanaynaa xuquuqdeeda. Nacfigiisana waa wada leenahay, ogaadeen gaal isagama laha. Waxaad ku talagashaan inaynu isgarab istaagno iminka dowladda jirta ee xukuumadda dowladayaanka iminka ka jirta waxa weeye oona iftii gudaha iyo oona iftii dibadda ayuu baan u kala dilaacay. Oona iftii gudaha weye ku eega xukunkeena haya. Waxaan ku soo gaabinayaa waqtiga aan ugu dheer daqiiqaduna way yar yihiin inaan cabaasii wadaa ku rayn lahaa, laakiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jabhadu ha xoroobdo, dadka ogaadeeya ha xoroobo, soomaalida midnimo Allah siiyo, qalbi istaaga, farqi istaaga weeye, qalbi istaaga Allah inaga hayo, caqligeenna iyo caafimaadkeenna iyo taladeenna iyo biyadabkeenna meel Allah isu raaciyo. Waa mahadsantihiin.